بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرضي مالين كلي ونعكسن وحين كسو جرني مادة ديني government and politics عطب كي كوباد بان كسو جرني لو يغان federal government and federalism. طبعا عشر كي كوباد حكا كسو حدالي federal كوحاوي هاي نوعي federal عشر كي لوادنا حكا كسو حدالي شغوين federal كي دول federal كي غوات عشر كي سدحادنا حكا كسو حدالي division of power between federal government and state government. سواء أود سيدا لو قيبين عيد دولة دحي دول قبل يضا عشر كيس يافادك بس هو قارني وأنا عشر كيس وقدم بيه وحكو سيابسيني هاي benefits and challenges federalism محاية تهي فائدوين كا يعقبالها فدرالك أولي هاي هدي وضنك وقاطو سيستم فدرالا محاية تهي فائدوين كا وضنك وقوقبو لو قبو إليه هاي فدر هنان كاري محاية تهي هاي challenges كا يعقبالها هنان كا فدرالك أوتو عشر عطب عشر كينان وحولي هاي لين الأوتكم محصول أن رمنا إنو كصبحو أرد قمركو عشر كان قاطو وحلقة ربا إنو كتشواب كرسو ألان سواسو عدا كو إنه قيحي كرو فائدوين كفدراليزم كوليه هاي لابو إنه شرحات كبحين كرو جالان جيسكا سووة جيها ودن كوماركو أورو إنه فليو هنان كفدرال سيستم كسك إيو سواشا سدحادو آه محاي فدراليزم كو مهيم ويها ودن كينا صماليا مهي تايمه ودن فدرال كوليه هاي إيو سواشا ودن بيسو آه فائد الدروين كفدراليزم وصواي ودن كين إنتا سان رونا عشر كينا كاقا هادالنو هدان توس أقلو لحياة هاي benefits of federalism. What are the benefits? طبعا ودمنا إسكما قاطو هنان ودمنا دو واحد شراء طبعا اتشو دويري ودورتان السيستم كان مركما حرامنا إلان فيرنو What are the benefits of federalism? مركا سيو قود باقو فيرنا يا كدبا صومالي فيرن دونا سيو قود federalism كوحا لرادا وحو الدفاعا كدفاعا ودادكا يوضن كبا إلي قو إدقارا أودك عانتك بكت و يريتو السيستم كا مركا لغي سيو قورا يوحكا لغي سيو قورو أودي أودن بحال ميركو كوان marka awoodu in qolo gaar ah ay domination ku sameeyso ayuu ka hortagaa oo faa'iidooyinkiisa labo waxa faa'iidooyinkiisa kamid ah awoodi baaq la dadashiya division of power awoodu waxa ka imanaysa diffuse governance ka soo tagaysa dawladda dhexe waxa soo aadaysa qaybteed dawlad goboladeedii marka awoodi baa baahaysa iyaduna waa benefits ka mid tahay federalism wada federal la qaadan wax keenaysa awoodu hal meel ku arsanaato marka markii federal la qaato waxa laga faa'iidayaa awoodi baa baahaysa wax ku baahaysa qaybi kale wadanka saddex faa'iidooyinka federalism-ku waxa kamid ah federalism wuxuu siyaadiyaa ka qaybgalka muwaadiniinta oo markii wadanku federaal qaato waxa abuurmaya states waxa abuurmaya qaybo structures kala duwanimada dan dad badan baa ka qaybgalaya siyaasadii heerar kala duwan inkastoo laga yaabo in wadamada qaybteed si khaldan adeegsadaan laakiin misana ka qaybgalka siyaasadda ee muwaadiniinta bataa oo awooddii waa meelo badan loo dadajinaya sidoo kale faa'iidooyinka federalism-ku waxa kamid ah wuxuu keenaa in faham fiican laga qaato arrimaha deegaanka localized governance tusaale markii la abuuro states state kasta ay waxa jira arrimihiisa gaarka ah dhaqan dhaqaalihiisa wixiisa isaga gaarka u maamulanaya marka waa federal benefits ka mid tahay wuxuu kaloo keenaa innovation and in law and policy in security in dadku xeerar iyo siyaasado cusub soo saaro oo hal abuur cusub yimaado ayuu dhiirigeliyaa maadaama intaas state badan baa laga yaabaa inay soo burburgeliyaan siyaasado iyo xeerar cusub sidoo kale wuxuu keenaa federalism wax ka mid faa'iidooyinkiisa optimum utilization of resources in resource-ka iyo khayraadka sida ugu wanaagsan looga faa'iidaysto ayuu keenaa sidoo kale wuxuu keenaa dowlad goboleedyadu inay noqdaan kuwo ka jawaaba baahiyaha muwaadiniintooda maadaama ay aad ugu dhow yihiin states-ku ay dadkii la joogaan awooddii ay halkaa ku haystaan meel u dhow dadkii inay wax keenaysaa in mar walba baahiyaha dadka si kooban degdeg looga jawaabo marka dabcan faa'iidooyinka uu leeyahay federalism-ku aad buu u farbadan yihiin laakiin waxa ugu muhiimsan waxa waaye wuxuu ka hortagaa in cid gaara ama koox yari ay gacanta ku qabsato awoodda wadanka odhan wuxuu keenaa in awooddii ay wadanka lagu baahiyo wuxuu keenaa in muwaadiniintu ay ka qaybgal siyaasadeed oo farabadan dhaco wuxuu keenaa in arrimaha localized governance oo macnaha eeri kasta ay sistemka dowliga inta abuurto ay arrimaheed gaarka ku xalisato iyo in resource ka fiican looga faa'iidaysto arrimahaas oo kale buu keenaya haddaan fiirino soomaaliya in la fuliyo hanaanka ka hirgalo maxay tahay caqabadaha jira oo hortaagan soomaaliya in hanaanka federaalka ka dhaqangalo maxay tahay caqabadaha hortaagan challenges facing implementation of federalism in somalia kow caqabada ugu horreysa waxaa loo aanayn karaa inay tahay ignorance oo dadku waxa leedahay ignorance about federalism and its meaning is one of the major challenges waxaa la aaminsan yahay oo dhici karta in hanaanka federaalka uu ka dhaqangalo soomaaliya waxaa caqabada ugu horreysaba ku ah jaahilnimada iyo aqoon darrada dadku inta badan aysan
فهنسنين واحد فدراليزم كأو يهي لابو واحد تاريكس كميدة تصور كلفتسي أو أن ما يسترنين واحد كميدة فدراليزم كا lack of referendum towards federalism dadka laftiisu aftida dweere looma qaadin in hanaanka la qaato oo laftiisu aqabad kale dad badan baa la yeesay aaminsanayn federalismki sidoo kale waxa ka mid ah aqabadaha federalismka in Soomaaliya ka dhaqan galo hortaagan qaybta ka waxa ka mid ah lack of civic education dadkii oo waxbarashada madaniga ahayd aysan jirin waxa kale oo ka mid ah distribution of resources between states and federal government iyo aqabad kale oo qaabka resources loo qaybsan lahaa waa challenge taagan sidoo kale waxa qayb ka ah aqabadaha jira meeqaamka muqdisho yeelanayso iyana the status of muqdisho as a capital iyana waa question taagan waa challenge ka mid ah sidoo kale waxa kamid ah aqabadaha jira ee in Soomaaliya ka dhaqan galo systemka federaalka hortaaga waxa kamid ah lack of commitment by the politicians and policy makers dadka ka go'naansho la'aan baa jirta oo siyaasiyiinta iyo dadka siyaasadda sameeya labadaba ugu dambeyntii waxaa dhici karta inay jirto aqabad kale oo ah oo meelo badan oo kale ka iman karta okay su'aashu waxa weeye marka federal system in la qaataay maxay muhiim u tahay Soomaaliya dabcan ogtiideen waqti intii u badnaa waxaanu dawladda ahayn waxaanu haysanay system a unitary system marka in federal system la qaato maxay tahay muhiimad ay Soomaaliya u leedahay koow muhiimadda koowaad waxa weeye maadaama dalku uu ka burburay oo lagu kala tagay sida ugu macquulsan oo peace and stability loo heli karaa inay noqotay in dadku ay state dadku intay qolo walba ay soo sameysato areayooda ay soo maamul u soo sameysato in la isugu yimaado maamulku marka waxa la yiraahdaa peace and stability is the one of the most important advantage of federalism for Somalia in recent years labo waxay keentay muhiimadda waxa kamid ah federalismku wuxuu dib u soo celiyay inay is aaminaan dadkii kala duwanaa ee Soomaalida hore isugu dhacay isla markaasna maanta ay wada shaqeynayaan oo dowladnimadii iyo isdhaafsiga aad keentay oo haddii dabcan federaalka aan la qaateen waxaaba laga yaabaa inay adkaan lahayd in dib mardamar la isugu yimaado marka federaalismku muhiimadiisa waxaa ka mid ah inuu dadkii dib ay u midoobeen isugu yimaadeen saamilaadi dib u abuurantay qabaaladii kala duwanaa ee waagii hore islaayay markaana haddana ay si fiican wada shaqeynayaan waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka federaalismku Soomaaliya u leeyahay federaalismku wuxuu ogolaaday local autonomy taasoo keenaysa chance fiican inay muwaadiniintu ka qayb galaan dowladnimadii oo markii awooddii la qayb qaybiyey oo state kasta ay awood la siiyey waxay keentay dad badan inay fursad helaan inay ka qaybgal siyaasadeed sameeyaan iyo in la helo dowladnimo loo dhan yahay oo dadka Soomaalida dhana afar waxyaabaha kale ee muhiimadaha federalismku waxaa ka mid ah federalismku si guud markii states abuurmaan wuxuu keenaa in qolo walba ay deegaankeeda si fiican uga shaqeyso arrimaha waxbarashada caafimaadka iyo xil la mid ah arrimaha adeega bulshada taasina waxay keenaysaa in waddanka oo dhan si guud horumar uu mar kale u tigsanayo federalismku sidoo kale wuxuu keenaa in si siman loo qaybsado national development project-ga oo waagii hore wax laga yaabay in gobollada qaybtooda ay noqdeen ay ahaayeen meel aad u fafow aan laba gaari karin hadda laakiin maadaama meel walba state ka jiro oo deegaan kasta uu state ka tagsan yahay waxay keenaysaa in project-iski iyo mashaariicdii si siman sidooda loo wada gaarsiiyo taasina waxay keenaysaa waddanka oo dhan inuu markaa si guud kobac horumarineed u sameeyo dabcan federalismku wuxuu kaloo fududeeyay in adeegyada bulshadu meel walba gaaraan oo awal laga yaabay inay aad u adkayd sidoo kale federaalismku wuxuu ka hortagay in dad farkuturisa uu ku tagri falaan awooddii dowladnimada oo wuxuu keenay awoodda lafteeda in la soo dadejiyo oo ilaa soo gaarsiiyay deegaanada fogfog awooddii dowladnimada qayb qayb gaarto federaalismku waxaa laga yaabaa in maanta loo arko inuu yahay waddada keliya ama aasaaska dimuqraadiyadda Soomaalinimada Soomaaliya arrimahaasaa ka mid ah arrimaha muhiimadaha uu leeyahay federaalismku inuu Soomaaliya xilligan ee hanaanka doorato dabcan faa'iidooyin badanna waa abuuray oo charles baa jira hadda hortaagan oo keenay disadvantage baa jira faa'iidooyin buu leeyahay maxaa ka mid ah power disputes awooddii baa intaa la isku dagaalayaa la isku haysta sidee loo qabsanayaa waana sababta keentay casharkii hore kusoo sheegnay ilaa hadda dastuurku ma caddayn awoodda qaabka loo qabsanayo keliya wuxuu sheegay afar awoodood dowladda dhexyaalaan is wax kan lagaba hadlayo iyada lafteeda waa mushkilad jirta weeye power disputes baa leedahay mar walba muran baa jira xagga awoodaha oo stateska u dhexeeya iyo dowladda dhexe waxaa kaloo ka mid a border disputes oo xadkii laftiisii ilaa hadda ma cadda oo federaalismku jaalisku kamid yahay waxaaba abuurmay xadad fara badan oo stateka dhexdeeda oo aan maaragtay ku dhisan arrimo kale oo aan si fiican u caddayn macnaha labada state siday awoodda siday kala noqonayaan xadku meeshu marayo iyadoo power disputeku waa jiraa oo jaalisku kamid yahay caqabadaha kamid yahay xilligan taagan waxaa ka mid a resourceka qaabka loo qaybsanayo isaguna disadvantage ku keentay Soomaaliya
وحكمي ذا وقت بضم بو عنايا مركي الربع يقول لك جار ما ده برص غير لما رأي أودي أي غير سنتهاي وحو آدو كنا إلى هذا نجن كمل عقبالها هرت عن سبنتش كذا إذا ما ذكرنك أو أن إلى هذا هين قوة معرفة سيف عن أسمي سن وأولي كنا ودك كنا معرفة شغلة نشر ريف سيء قبطان وح خطرتها وهذا كنا وحكمي ذا في تلاسمه والدنيا دي بايراتي وقفك وكيف كسولي بدري هاي سمعان لما دا استيت كيس وكفانا يلقى يا بابا إنه متكسر شيء الدجال كم ده إكس لان إنه كبير قرع سيني هاي إنه شكت سمعاري إنه يهاي مركب لفت هو عقبالها هاي كنتو أيدي تيجي سمعان لما دا أيه بس سي يرانا يا تحسنا وتعالى شكله وسنة شري يا واحد كلا وسنة الفانتش كم ده حلي تاعن وحلقي يا بابا إنه ملبوظ الله عن إنه كل اسمين كلام بيش الفدراليزم إذا هو تعالى بكم ده aad barbaro ma sentiin cutubkeena afraad 10 kiisii koobay 10 kiisii afraad ayay ku soo jirnay aad u kooban wax ku saabsan oo kaliya the benefits and challenges of federalism marka waxaan rabaa gabagabada inaad su'aalaha ka soo jawaabtaan su'aasha hore waxa weeye maxay tahay muxuu yahay faa'iidooyinka federalism kale si guud labo why federalism is important in somalia federalism muxuu muhiim u yahay somalia saddex arood salaal raacinaya waxa sharaxaad ka bixisaa disadvantage ka faydrooyinka federalismku Soomaalida ku keenay su'aashu u dambaysay farad waxa leedahay ma u maleeyneysa federalismku inuu yahay rajada kaliya ee Soomaaliya ay dib ugu soo kaban karto hadii jawaabtaadu haa tahay sharaxaad ka bixi do you think that federalism is the best hope for rebuilding of Somalia if yes explain marka tan waxa rabaa inaad si fiican fahantaan bal federalkan ku soo jirnay xisbiga soo dhaafay dhan marka aad akhridid si fiican ugu noqotid waxa soo koobaysa marka federalism ku meeyahay rishada kaliya ee Soomaaliya dib ugu soo kaban karto haddii jawaabtaadu aad tahay sharaxaad ka bixi aad iyo aad ba maasantideen maalin wanaagsan.